muddo 12 sano ka badan oo ay go'doomiyeen maleeshiyaad ka argagixisada Al-Shabaab degmada Buuleburte oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa maanta safar dhanka dhulka ku soo gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan oo ka soo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan safarka gudoomiyaha waxaa ku eelanaya wasiirro xilibaano saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soona gaaray degmada Buuleburte waxaa degmada Buuleburte ku soo dhaweeyay waxgarad iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada gaadiidka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo galbinaya gudoomiyaha gobolka intii ay ku socdaalayeen wadada dheer ee laamiga xiriirisa degmooyinka Buuleburte iyo Beledweyne waxa ay ka saareen miinooyin dhowr ah oo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku aaseen taa oo ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka isticmaalaya wadooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo xidadada loogu siibayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa ka soconaya inta u dhexaysa degmooyinka Buuleburte, Beledweyne, Mataban, Maxaas iyo Jalalaqsi waxaana howlgalladaasi ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka soo hoyeen guulo kuwaas oo jab xooggan ay ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamada dib u xoreynta deegaanka kuwaas oo kaalintooda ka qaatay sidii lagu ciribtiri lahaa maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraha ku teesan gobolka Hiiraan Cabdiwaxid Maxamed Aadan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida degmada Buuleburte.